waxaa ficilada noocan oo kale loo yaqaanaa xaylis waxaa inta badan taarisyadooda ay ku soo beegan yihiin waqtiyada ay kaatayso midda dhadi isla mar ahaantaasina waxa uu ka dhex garan karaa inay riban tahay iyo inay sidoo kale qoqan tahay xayawaanadu waxay isku afkartaan waa urta waxay ku kala qaataan turjumaad isla mar ahaantaasina aqoonsigooda waxa uu ka dhashaa urta intaasi waxay kaga duwan yihiin bini'aadanka oo iyagu isku afkarta luqadda waxay u sheegtay xaylintii ama urintii uursaday kaadideeda middani inay haatan aanay rimanayn isla mar ahaantaasina ay u diyaar tahay inay ilmo qaada ama ay orgoota sidoo kalena haatan isagu waa boqor tani macnaheedu waxay tahay kangaruuda raxanta ay halkani ku nool isaga ayaa u madaxa sidoo kalena heerkulku waa mid kordhaya halkan oo waa kuleel maadaama uu heerkulku aad u kulul yahay halkan uumibixu waa uumibixinayaa geedaha qoyaankooda oo dhan isbeddelka cimilada halkani inta badan waa meel aan lahayn saadaal middanina waxay ka mid tahay astaamaha caanka ku tahay laqabsiga kangaruuda cascas ee halkan ku noolaanshiyaha ayaa laqabsiga nolosha adag boqolkiiba soddon ka mid ah heerkulka halkan ee jirkooda galaya jirkoodu dib ayaa u celinayaa waana qaybta buluugga ah taasina waxay jirkooda ka dhigaysaa mid qabow xididada loo yaqaano kaabilariska ee gacmaheeda hore waa leefleefaysa iyadoo qaboojinaysa isla mar ahaantaasina waxaa iyaga laftooda qayb weyn ka qaadanaya qaboojinta jirka heerkulka iyo uumiga oo kor u kacaya gaadhayana boqol digrii ayaa waxay sababaysaa soddon ka mida kuwa lab inay noqdaan qaaraan dhalahayn markasta uu siyaado kulku waxay noqonaysaa tiradu mid intaasi kasii korodha heerkulka jirkooda oo siyaadaya awgeed inta badan waxay noqonayaa qaar isqaboojinaya sida caadiga noolayaasha oo dhan dhikilaha ama xiniinyahu inta badan temberejarka ama heerkulkoodu waa uu ka hooseeyaa jirka kale mararka qaarna waa uu ka sarreeyaa uwa habeenkii isla mar ahaantaasina 7 digrii ayaa ka hooseeya kuwani waa midka heerkul hooseysa carrada hoose temberejarka dusha waana qabow waa ay qodayaan kangaruudan cascasay ciidda ilaa ay ka dareemaan qabow kadibna waxaa roobkii laga jooga haatan muddo cawska hoose ayaa qalalay nafaqaduna waa yarta xata harasta intaasi maxaa xigay nasiib xumo middani ma ah roob mana helin wax roob ah taabadalkeeda waa danabyada qalalan ee danabaysan taabadalkeeda waxaa ku sii kordhay kuleelkii middaasi ka khatar badan gaajada waa mid aad u faafaya dabku sidoo kalena xaalufinaya keliya ta kangaruudu waa inay si fudud uga qaxda halkani waxaa la sheegayaa 17 sannad walba inay gubtaan dalka Australia saacada kooban gudaheed ayaa dabku waxa uu leefayaa khayraad badan iyo sidoo kale dhul caws badna rasti waa u hayaa balse run ahaantii ma garanayo meel u tago maya waqtigan waxaa u marayaa bartamaha saxaraha middaasoo muddo 10 sano aan ka dii roob halka uu heerkulku garaacayo saacadihiina jajabiyey nolosha noocan oo kale ah inta badan caalamka waa mid ku qariiba ama mararka qaarkood aan la arag qaarkood waxaa la dhibaatoonayaa nafaqadarada qaarkoodna fuuqbaxa bacadka iyo kulaylka balse haddii cidi ka badbaadayso waa kangaruuda cascas oo keliya waxaa biyaha jirkeena 60% balse kangaruuda cascas 70% ayaa biyaha midkani waa rasti waxa uu ka badbaadi karaa heerkul kasta oo sarreeya midkaasu xataa dili kara bini'aadanka waxay isku toosinayaan halka geedaha sii harsan sidoo kalena waxay ka fogaanayaan inay dhididaan taabadalkeeda way kaatayaan
waxay kor u qaadayaan neefsigooda halkii mar waxay neefsanayeen 200 oo jeer. Tani waxay ka hortagaysaa inay kululaadaan, sidoo kalena waxay qaboojinaysaa maskaxda. Waxay sidoo kale dabcan ku qaboojinayaan qoyaanka afkooda lugaha inta hore. Balse la yaabku waxa uu yahay, qoyaanka afka ee cagaha inta hore waxa uu ku kacayaa qiimo badan. Waxaanu isticmaalayaa biyo badan taa beddelkeeda, waxa yaraan doona haddii abaartu sii socoto midaasi. Waxay jeclaysanayaan kanguruud inay ku sii baaqi ahaadaan geedaha harkooda. Marka uu sii adkaado waqtigu, kuwa dhadig ahi guud ahaanba waxay jarayaan ay joojinayaan caanahooda, mid kastaana waxay isku dayaysaa siday nafteeda u samata bixin lahayd. Tani macnaheedu waxay turjumaysaa inay dhimanayaan dhalaha dabadda jooga haddii laga joojiyo caanaha, waxaana xigaya kuwa kiishka ku sii lamaan. Isla markay dhintaan dhalahu, waxay cusboonaysiinaysaa mar kale imbiryaheeda. Sidoo kale haddii abaartu daba dheeraato oo roobku uu dii waayo, taa lafteeda xataa meesha ayay ka baxaysaa waa dhimanaysaa mar labaad. Xataa midkooda ugu xoogga weyn waqtigan oo kale dhibaata ayuu dhexda uga jira rasti waa midkani. Waxa uu noqon karaa midka ugu horreeya dhinta, isla mar ahaantaasina tan macnaheedu waxa tahay wuxuu noqonayaa cunto badan kuwan. Dhimashada xayawaanada halkani ku nooli qaar kale ayay faa'iido u tahay, kangaroodu cascasi waa faa'iido. Waxay ku hirdamayaan bahalahan raqda sidoo kale ah, mid kastaa sida uu cuni lahaa fidani. Midani waa biyaha ugu dambeeya halkani. Waa dhoobo sidoo kalena waa dhanaan. Biyaha dhanaan iyagaa ka xun haraadka, xayawaanaduna inta badan ma cabbaan. Balse qaarkood afka ayay saarsaarayaan. Duruufaha iyo abaaraha ayaa ku qasbaya. Waxaana qaarkood ku qoysanayaan carabka. Heerarka kulku dalka Australia baryahan dambe aad buu kacaya. Kulaylka iyo qalaylku way sii soconayaan iyagoo xayawaano badani ay le'aanayaan. Kulaylaha iyo abaarta oo daba dheeraatay awgeed 10 kangaroo ahba 4 ka mid ayaa leeanaya, sidoo kalena midka lagu magacaabo Rusty kuwiisi ayaa dhimanaya. Guud ahaanba qaaradda Australia sanadadii u dambeeyay kulaylku waa uu soo kordhayaa, sidoo kalena waxaa la sheegayaa 100 sanadood u dambeeyay heerkulku ugu sarreeyay inuu yahay midkan. Si kastaba ha ahaatee, kangaruuda nooca cascasaanka ahi ama midabka cas leh waa midda ugu adkaysiga badan halkan. Si kastaba ha ahaatee, Rusty halkan ayaa waqtigiisa ku qaadanaya isagoo ilaashanaya tamartiisa inta yar ee uu ka sii haysto. Isbeddelkuna waa mid imanaya. Muddo 12 bilood oo roob la'aana, xayawaano badan ayaa halkani ku naf waayay, kuwaas iyagu halkani ku noolaa. Waxa uu jawiguna maalmahan soo kordhiyay jawi roob iyo neeco qabow. Sidii caadada ahayd, waxaa masaafo dheer iska soo qabsaday fadaadka roobka. Waxa uu dareemayaa isbeddelka cimilada, Rusty. Waxa uu dareemayaa meel aan ka fogan inuu roob ka jiro, halkaasna waxaa ka jira biyo iyo sidoo kale cunto aad u dhow. Waa inuu halkaas tago.
waxa uu haatan qoonsaday jihada guud ahaan oo weyn halkaas u haya amaan. Guud ahaan ba isaga ayaa boqorkooda ah waxaan afka saarayeen jihadu afka saar. Waxa uu soo gaaray dhul ay biyuhu socdaan sidoo kalena guud ahaanba u dhana rogay roobku. Harraad badan oo haya taa macnaheedu waxay tahay biyo badan buu cabbiya. Waxaanu guud ahaanba arkaynaa farxadda iyo reeraynta ay qabaan. Waxay joogi doonaan halkan iyagoo qaadanaya nafaqada. Tan macnaheedu waxay tahay waxay sugayaan cusubka raxmad ee ka soo saarta dhulka, sidoo kalena waxaa bilaabmi doonta dhowaan taranta weerar cusub. Balse sidoo kale caqabaduhu way badan yihiin, waa inay ka gudbaan middani. Waa raxan ayaa oo aad u gaajoonaya. Markasta ay sidaan u tiro badan yihiin, waxay doonayaan wax weyn. Sida caadiga waxay qaban karayaan oo kaliya kuwa daciifka, balse taa beddelkeeda iyagu waxay doonayaan wax weyn oo kuwada filan kara, wax weyn sida rasti oo kale. Nasiib wanaag biyihii uu cabbay waxay u soo celinayaan tamartiisa ku cararta. Waxaana u ordi karayaa si dhib yaraana. Guud ahaanba rasti ma aha mid xiiqaya, sidoo kale socodka waa mid ku raaxaysanaya. Waxa uu halkii booddo soconayaa rasti 25 feet, halka uu soconaya midka kale 10. Tanina waxay meesha ka saaraysaa macquulashaha inay qabtaan. Waxa uu saacadda jarayaa 25 mayl, halka uu ayagu isagu 4 adin adeegsanaya uu kaliya ta jarayo 10 mayl. Waxa uu jarayaa 25 mayl, sidoo kalena wuxuu isticmaalayaa tamar ka yar intay isticmaaleen aydu. Waa mid ka dheeraynaya, sidoo kale inay qabtaan macquul maaha. Guud ahaanba kangaroodan xasaasi way didsan tahay, sidoo kalena indhaha ayay kala socotaa aagga ayda. Waxaa guud ahaanba intaasi ku soo afmeerayaa filimkii ku socday Rasti iyo Kangaroo Cascasinteen. Mar kale kulmi doono daawadayaal nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like saar naguna soo biir.